madaxweynaha cusub ee jamhuuriyadda federaalka soomaaliya xasan sheekh maxamuud ayaa ka hadlay dabkii xooganaa ee xaray ka kacay goobo ganacsi oo ku yaal isgooska banaadir ee magaalada muqdisho dabkaas oo socday saacado dhowr oo xiriir ah madaxweyne xasan sheekh ayaa waxa uu sheegay in uu xanuunka iyo dhibka la wadaagayo ganacsatada soomaaliyeed ee hantidoodii ku gubatay dabkii ka kacay goobihii ganacsi ee ku yaalay isgooska banaadir ee magaalada muqdisho madaxweyne xasan sheekh maxamuud ayaa waxa uu tilmaamay in musiibada dabka ay tahay mid ka mid ah arrimaha loo baahan yahay maaraynteeda wuxuuna intaa ku daray madaxweyne xasan sheekh in maaraynta musiibada dabka la gaari doono waqti dhow qoraal uu soo saaray xasan sheekh ayaa waxa uu ku yidhi waxa aan xanuunka iyo dhibka la wadaagayaa ganacsatada soomaaliyeed ee hantidoodii ku gubatay dabkii ka kacay isgooska banaadir ee muqdisho kuna fiday goobaha ganacsi ee ku dhow isgooska musiibada dabku waa mid ka mid ah arrimaha noogala baahan yahay maaraynteeda insha allah xilligeeda iyo xaalkeeda waynu gaari doonaa ayuu yidhi madaxweyne xasan sheekh maxamuud hanti lagu qiyaasay 25 milyan oo dollar ayaa ku khasaartay dabkaas ka kacay goobo ganacsi oo ku yaalay isgooska banaadir ee muqdisho waxaana dabka markii hore uu ka bilowday goob ganacsi kadibna wuxuu ku sii faafay goobo kale oo ku ag dhowaa waxaana markii dambe dabkaas lagu guuleystay damintiisa iyadoona dabka uu ka dhashay koronto xuseen axmed maxamuud raadio iyo telefishinka dalsan muqdisho si aad ugu adeegato premier wallet keliya taabo batanka bay ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso geli lacagta iyo faahfaahin kooban taabo next kadibna confirm ugu dambayntiina geli mbinkaaga si aad u dhamayso iibsashada Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.